dowladdu waxa ay sheegtay amniga koonfur galbeed inay la wareegayso wasaaradda arrimaha gudaha ciidamada ay bay dhawaa keenayaan koonfur galbeed ayagana ma laha mana badbaadin karaan marka fowday ku wadaan inta aan la aasaasin golaha samata bixinta xisbiga kamid aan jirtay farmaajo tiimkiisa oo ay ka nool yihiin qolaas bay dhawaa joogay adiga lafta gareen ah ma is aragteen sheedigay waa ninkaas odayga madaxweynaha marka maxaa idinku kalifay sheekh maadaama madaxweyne loo doortay si dowladdiisa aysan u cagadhigan aysan salka dhulka ula helin waa in marka la qasaa soo dhow doctor bilaal waxaa lagu magacaabay la taliyaha dhanka arrimaha bulshada madaxweynaha koonfur galbeed waa sax waxaad ka mid ahayd golaha samata bixinta koonfur galbeed waa sax hadallada aad dadka ku marin habaabin jirtay oo dadka u sheegi jirtay maxaa ka mid ah weligiina cabdicaiis xiga xilna uma doonan mana ka raadsan weligiin waxaan dhihi ninkaa sharci darro ku yimid kursi dhiig lagu ku fadhiyaan dhihi jira saanna waa nugula ogyahay haddana inta aan la aasaasin golaha samata bixinta xisbiga ka mid ahaan jirtay farmaajo tiimkiisa oo ay ka nool yihiin qolaas bay dhawaa joogay waayahay tallaabada xigta ee aad qaadi doontaan noo sheeg maxaa cabdullaahi farmaajo dib loo soo celiyo laakiin haatan dalka waxa uu ku jiraa howlgal adag markaasoo idinkuma adkaanaysa inaad ismuujisaan ama dhaqdhaqaaq samaysaan mashruucan oo la dagaalanka shabaab iyo khawaarijtana annaga maaragtay dhicisay dowladdu waxa ay sheegtay amniga koonfur galbeed inay la wareegayso wasaaradda arrimaha gudaha ciidamana ay bay dhawaa keenayaan koonfur galbeed ayagana ma laha mana badbaadin karaan marka fowday ku wadaan idinka awoodda aad ku tashanaysaan maxay tahay waxaa jira kooxo abaabulan oo u maraaya xukunka u maraaya xoog iyo cabsigelin dadka inay xoogaan iyo cabsigelin marka maxaa idinku kalifay sheekh maadaama madaxweyne loo doortay si dowladdiisa aysan u cagadhigan aysan salka dhulka ula helin waa in marka lafta garaan xilkiisa waa dhammaaday maxay tahay sababta kaliftay in waqtigan la taliyo lagu magacaabo annagaa xoog ku joogayna ugu dambeyn mucaadka koonfur galbeed ee aad ka soo tagtay waa jabeen ma la isdhihi karaa nimankaas shabaab ay la shaqaystaan iyagaaba shabaab la shaqaystaba anaga kuwa caddaynay odayga lafta gareen ah ma is aragteen sheedigay waaye ninkaas odayga madaxweynaha ustaad haayo maxaa ka leedahay waldembosinka dhaman jaraana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saanna waa nugula ogyahay haddana saana inaan dhahno saana dhahnana waa nugula ogyahay